geela Australia ku dhaqan waxa laga leeyahay wixii af Soomaaliga ku hadlo ogaada geela Soomaali baa leh geela waxa laga leeyahay burco tog dheer baa laga leeyahay Soomaalo dhan uu ka dhaxeeya geela sidii la inoogu soo dhicin laabaan ayaynu doonaynaa geela waan idin sheegayaa ninkii giib looran jiray ee xukumi jiray burco markii la dilay uu yiri cashuuriye gibirkeena la diiday geela markii dabadeedna geela markii giib la dilay 2000 oo halaad habar yoonis baa geela lahayd 2000 oo halaad ayuu gaalku ka qabtay inay rana waa joogay dabeedna 2000 inay raa horta ayaa la yiri inay raa maxaynu reerka ku sameynaa 100 nin ma ka dilaa madabudi inay raa ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo seer way baqtiyayaan 2000 oo halaad ka qaba buudi 2000 oo halaad baa laga qabtay habar yoonis 2000 ee halaad kunna waa laga xaraashay kunna Australia loo raray geela Australia loo raray iyo Kenya isu eega geela inaga leh waa dabadeedna gaalku yimi Sheekh Maxamed Wali buu yiri marka caasimada halkii Hargeysa ka tay burcay ahayd Sheekh Maxamed Wali oo nugumbuura ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ayaa la yiri xukun giib wuxuu yiri xukumay gaalka magtiisu waa 330 iyo hal daloolkeed halkaas dabeed Sheekh Maxamed Wali waxa la hal dilo kaana waxa badbaadiyay inay garre wuxuu seer dili mayno isaga iyo caruurtiisa inuu aroori ku tuurayna markaynu aroori ku tuuro wuu baqtiyaa sidaas ku baqtiyaa shaqadana waa ka qaadina magaaladana waa ka saarayna Hargeysa tagay qaadi dabeedna caasimadii uu ka qaado qaadiga Hargeysa oo nin ciida gala Hargeysa marka ciida gala laha malaayimka waaba lagu haystaado waxaan u maleeyaa inay wari ku sii nool yihiin marka qaadigii ninkii ciida gale Hargeysa iyaga laha ayaa loo yimi ninkii ciida gale wuxuu yiri qaadiga waligood waa naga fariidsanaayeen man uu oran waa 100 halaad muu oran oo dambi muu gelin in la waa gaale waa 1000 halaadna ma oran si yaroo dadban buu yiri anigu giib garan maayo wax lagu xukumo sidaas ay caasimada nagaga qaadeen nimanka ciida galo ay Hargeysa ku yeesheen waxaan ku soo gabagabeynayaa geelaasi waa geel Soomaali leeday burca laga leeyay habar yoonis baale waxaan leeyahay jimciyada qurubaha ka dhaxaysa iyo maxkamadaaba waa inaynu ka ashkatoonaa geela waa inaynu inaga leh geela sidii loogu soo celin lahaa Soomaaliya waan falowgeed la qabtaa